أحمد حيث دربان أو كم إذا حبناها قلها ديغان كدق ماذا برعا يا مروسا كقيبة كم إذا ورباين تقولها اللي مقالة ذا هرقيسا يا وعو كهالي بندق فنيديان هورا اللوغة بران قبل كا توقدر أمال مهي قدن بيسي لغو قبتي وحانو مدن أحمد حيث دربان شاقي إن أو إساقو تاقير سي هاي إن أيدان يرتو إسكو تمادو oo ay soo bandhigtay hal abuurkooda balse ay jirto kulan u socda maamulka degmada Burco iyo culimada gobolka Togdheer loona baahan yahay in ay bulshadu ka warsugto waxyaabaha kulankaasi ka soo baxa waxana uu yiri horta dhalinyaradeenu walaal inay soo yimaadaan oo hal abuurkooda iyo hibadooda ba ay isla wadaagaan anigu waan taageersanahay oo waxa weeye eeg hibooyin ba jira marka dhalinyaradu waxyaabaha ugu badan ay ka cadaan shaqalaan ba kamida imika kagula deegaan ahaan dadka nuu yimaada waxyaabaha ugu badan ee nagala hadlaa waxa ka mid ah shaqo abuur baa ka mid ah waagii hore waxa laga yaabaa dawladda hoose waxa iman jiray dad bal oo isku haysta dad dul isku haysta laakiin imika dadka ugu badan ee yimaada waa dad shaqo raadis ah qarniga 19aadna shaqada cid looma abuuray qofki isaga shaqada abuurta sidaa daraaddeed waxa la doonayaa dhalinyaradu iyadoo aqoontooda ka faa'iideysanaya iyo halabuurkooda iyo hibooyinkooda ku kaydsan inay isu yimaadaan goobaha akhriga isugu yimaadaan goobaha kale ku kulmeen isugu yimaadaan fikirka noocaas ah waan qabaa waan soo jeedin jiray anytime arrinka hadaba la xiriira heesaha tusaale ahaan aad carabka ku dhufatay waxa jira golihii deegaanka iyo culimadii way fadhiisteen anigu waan ka soo maqnaa markii ay wada fadhiisteen ilaa iminkana war saxaafadeed kamay soo saareen marka kama degdegayo warka kama degdegayo war murtiyaadka waan la sugayaa hadii ilaahay ka dhigo waxaanan ku kalsoonahay golaha deegaanka shacabka magaalada Burco ee kala duwan ee ganacsatada leh ee culimada leh inay dhamaantood heshiis ku yeeshaan horumarka magaalada Burco aamadii ay gaari lahaayeen maamulkii degmada iyo maamulkii gobolkaba waxa gaaraysa gudidan wanaag farista iyo xumaan reebista arintaas ma jirtaa anigu ma hayo waxa weeye gudida xumaan reebista iyo wanaag farista cid ka soo jeesan kartaa ma jirto gole deegaan hadaan u nahay iyo shacabka magaalada ku noolba waayo kelmaddu haddii macnaheeda aynu garanayno waa qof dadka xumaanka reebaya marka haddii aynu siiro fahannay haddaad leedihiin heesaha iyo hudheelada iyo arrimaha noocaas aad dadka hadlaysaan arrinkaa waa laga fadhiistay anigu markaa ma doonayo inaan ka hor dhaco waxyaabihii lagu heshiiyey geesta kalena mudane Axmed Xiis Dharbaan ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha u qorsheysan golaha deegaanka ee uu ka tirsan yahay degmada Burco in aanu wax ka bedelno waxbarashada hadday tahay annagoo la shaqeynayna wasaaradaha wasaaradu liba shaqada ay u taagan tahay caafimaadka waxbarashada dhinac kastaba waanu taaganahay hadii ilaahay ka dhigo marka talaabooyinkii ugu horreeyay aanu qaadnay waxa kowka maamul wanaag waayo marka uu ay qof shacaba oo magaalada Burco ama degmada Burco degan uu muraad ka soo galo dawladda hoose qofka waxaan ku hagnaa oo aan ugu tala galnay xafiiskii muraadkiisa oo quseeyay inuu aado si hawshiisu si tartiib ah oo degdeg siima leh oo cadaalad ku dhisan ay ugu dhacdo marka xoogga waxaan u gelinay xafiiska inaanu hagaajino oo xafiis walba uu shaqadiisa guto Yasin Cabdillaahi Sirashka Televishinka Saab Hargeysa Qoonmaal Islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato ashar diini ah oo af Soomaaliya Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama Islaam una dir hal shan eber